ان الهي ام حله اردن ابوري اركي قرنغادي يريدن افتيناس اركن كوالي الهي ام حله اردن ابوري ام بيان كوالي ميلو ارغدوده او تك بهاز ميلو داينك او ايرندو لو كحلو ميلو ارمدوته هو ولك ابورداو الغي ابورداي ابن ادنك اركن كوالي الهي ام حله Afrika iyo Aasiya, Australia, America, Europe, aradan dhamaantii oo umado ka nool, agli iyo ilma, afan goone, ya Ilaahay ka astay, waana ka astay sinyu. Afki Ilaahayni amaanay sidii hadii America ugu qoyna, ayo isku dhaaf arad iyo in irkaan aan ka arayaan oo rahmani dambaysay umada ogaada. Umada Islaam ee agli iyo ilma le Ilaahay si aanin, abi iyo isir le aradan dagaaso aanin. ulmi iyo akhyaar leh ariir ii lamuyn leh owlaadii balaang leh af ajiib eo afrinka ling laabana ering laf alaaliyaahaan irkoonana iska dhawaana itfasihi eh oon dadinka dilaana afkii ayow adale maayna warmeega ootinin ku tabti warmeega ootinin ku tabtay arkaleedka owlaad dhalayno afkii shooka aasiya afartun sine kadib yoo iyo owlaadii oo inis afkasaana iyaa hooyo haa dhahday leyin aradan lasheeni afki ayo arada liin ka hadal aw markeena si eeg mara agagaarka jowhar ilm baladweyne ila elbert irti luug urkii kismaanya adayinkii baraawe eedan ad af liin ka hadalayo umadis badan taata ilo ani baragahay libertiin ku gelida eed makeenaga daasa ilo aada waleekin ku amuday adduunkiin ku tabti hakii abaabadi hadii aad ilaali waayta adoo eed likinka oogna aa ka likinka qaadana war aadi waaye iska dhaafle lika aroo likii akriyo adina aaminta eebti aada sheenta eerita saarade afkii ayow kii aftiinka badnaayay uurka taabadaay lamba agle leh ilmanka darsaday ilanku sheenay aayay markeen ara aadiis roona kii lihi erhaay afkii ayow adale maayna afkii ayow ana iilodi intu ku haraano arubaday roog arin hesa daayday aag jirkaan ahaanag iritaay ku galay marka asaasi aadaday haayti afkii ayow ana adiga adeegsadi war afkii idaha looga hadlaa imi aad arwooyinka li imaanaysaa erday anina amuuda la imi afkii li yaraay eeno oo tumin ku tabaayo afkii ayow intee afkaan ki tagnil ko arumoyso afkii ayow ajibaata afkii ayow astaanga lata wow iyo iyey arikaan iyo aritaan eriyaal ajibe astaangoone walata afkii ayow uurka oo ka taala afkii ayow ilaahay hoob ara afrikadan bari aradan soomaaliyeed iskool kasto ka yaala adoolkii abtu gaayo intaan la keen galaa ilaahay kiin ku toogay isigna miin yara akhayare uur walay ka jara afranga hadafe aaji soolmaada dhaafnaan ololada dhugsanaan ileen iyo hoos eno iyo iyey ayo riyalkan oo kale arkasto la seeda iliin masaraya si iliin masarasana afkan ilaalsana assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh